هدي قف أو حرير هرايدن كجد حيي عاد مركلة دب إسكو أركتان وقت دير كدب سؤال محايا مركاسي أدوي دين لهيد كريستال ستيفن حرير كذو حوض ماضي سد أحسن كهر مانتا أي وحين خانسا مركي إجو هرسي كولمان وحي كولمان برنامج كاسو مركاسي لوغو دياري سؤالو سي إسكو إديان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أصحاب شرفت بدن سؤال هذا مركلة بسؤال هذا مقال كلا ولا كنساء يمكن عزمانه سي جانال كوسو برو مركلة وحيد الله يكما ستين سيد مرول باولا سعطان مقالة ذاك سوى ديني جانال كان سيدا والله قرينا ساون وشير قرينا سن آيدا دوما ستين اوكي برنامج كانوا حوايه waxa la isku keenayaa laba qofood labada qof waa laba qof oo yaani si isku ah ama yaani xiriir hore ka dhaxeeyo ama wax xun ka dhaxeeyaan meeshaas waxa yaalo su'aalo lagu diyaarshay oo xaaladooda markaasii koobayso si guud ahaan su'aalaha sidee yaani si hoos ayay u taaban karaan marka ay ka jawaabayaan su'aalahaasna qofka marka la weydiiyo qofka kalena waa uu ka jawaabayaa ama dhankiisa waxa jira ayuu sidoo kale sheegayaa waxaan jeenaa barnaamij xiisle inuu noqon doono bal aan bilaabano. What do you remember about the last time we spoke face to face before reconnecting? So I remember dadkani waxay kala tageen 3 sano ka hor macnaheedu xiriirkooda 3 sano ayaa laga joogaa markii kadibna ma is arkin maanta ugu horeeyso is arkaan su'aashu ugu horeeyso waxa soo qabsaday wiilka oo gabadha ayuu weydiiyay wuxuu yiri markaa waa maxay waxa ugu dambeeyay oo aad ka xasuusto markii ugu dambeysay oo aan adiga wada hadalno you telling me that you cheated on me more than once with more than one woman and aydana waxay tiri markaa waxa ugu dambeeyay aan xasuusto waxa waaye in adiga aad iqiyaantay waliba aad iqiyaantay hal mar ka badan walibana aad igu qiyaantay macnaha hal qof dumar ah ka badan yani wiilka wuxuu iska ahaa qof oo maaragtay dumar badan balse uu qirtay ayda markaa waxay tiri qirashadaas iyo hadalkaas wixii ka dambeeyay aniga arintaas iyo xiriirkaas iyo inaan ka seemid ahaada ma rabin waxaan xasuusto aniga idin iskeen dambeysay taasa kamid ah okay weli ma ogeyn inta waqti ay isla socdeen laakiin aan sii dhageysanay bal I'm sorry aad waxaan mudnaan dayna hadii gabadha taas in aan maaragtay markaas aan dareemo yaani waan dareem kartaa markay isagana hadda wuxuu leeyahay ka xumaahay kullayde meeshan sidaan ku ogaan karno xiriirka labadaani qof waxa uu ku dhamaaday in qaladka uu jiro dhanka wiilka markeeda su'aashay soo qabsanaysa aan aragno What's the first thing you noticed about me after all of this time? Su'aal ajeeb ah weydii waxa la maxay taa wax ugu horeeyo oo aad iga aqoonsatay aniga markii hadda aad dib ii aragtay You still wear bright colors. Like that's Okay. Su'aashan ka tifaan ugu jawaabay wuxuu yiri wali waxaad xirataa dharka kalarkooda uu ifo ama si fiican u soo baxo. Dadku wuxuu yiri kalar caadi waxba iska xirtaan qaar mugdi jecel yihiin laakiin adiga waxaad jeceshahay inaad dadka banaanka aad uga soo baxdo. Macnaheedu markaa dad isku dhex jirtiin inta kalarka aad xiran tahay inuu banaanka u soo baxad jeceshahay marka waxa ugu horeeyo aan kugu aqoonsaday maanta inaad wali sameynayso ayaa ah intaas marka waan cajiibad marka surwaalkeeda la garan karaa marka hadda surwaalkeeda background-ka oo kale markaan fiirinaad si fiican uga soo baxsan yahay iyo waxay tahay minqaana ay xiran tahay yaani maradan ay hooska xiran tahay cagaar iyo jaale iyo guduud oo si fiican banaanka u soo yaalo marka qof walba iyo dooxiisa kale dad badan oo kale radan banaanka soo yaalana ay way jiraan And do you want to know what I first noticed about you after all this time? Okay, so ajay ayda lay gud biraba ayda tiri marka adigana ma jeclaan lahayd inaa ogaato waxa ugu horeeyo oo dhankaaga aan yaani ka ogaado inaad wali sameeyneysa ma tahay markii aan ku arkay. Haye, how you reasna? I would say that it was almost like we didn't miss out on anything. That was the first thing. Like you were on the train and you called me like, "Oh, I'm at the back of the train," and I got on the train and I'm like, "Oh, okay." aan dhanka la ajiib waxa ay sheegtay waxay tiri macnaha intaas iyo waqtiga kadib adigana waxay tiri waxa isla markiiba ka aqoonsaday mise yaani wali isma bedelin aan isla waxay tahay dhahday sida macnaha aan iskula hadalnay oo macnaha
labadooda tareen ay ku soo kulmeen markay meesha soo socdeen markaa inta barnaamijka yani markaasi dhankiisa soo socdeen waaye markaan telefoonka kula hadalnay markaana saragnay waxay tiri yani wax walba intaasi waa waqti ay saddex sano inay ka soo gudubto ma ekeeran waxay ahayd yani in maalmo yar oo kale isugeen dambeysay oo kale markii aan isla hadalnay considering how it ended. Yeah, considering how it ended, but it... but yeah, that was the first thing I noticed, like, wow, okay, this is very familiar, and okay. Ugu jiray tir farqi laakiin farqiga aan u maleeynaayo ma uu san jirino yani marka loo fiirsho sida ay wax walba dhexdeena aha marka ay ku dhamaadeen. But not that different, not as different as I thought it would be. Laba wax oo dhankooda hadda aan ka ogaanay waa inta iska xusuustaan. What are your three favorite memories we share? Okay, su'aasha isaga hadal soo baxay wuxuu yiri maxay yihiin saddexda xusuus aad ugu jeceshahay oo aan adiga aan wadaagnay marka anagoo fiirinayna marka waxyaabaha aan soo gudbin karno kolay wixii ay noqoto inaan soo gudbin karin waan ka reebi doonaa wixii ay noqoto inaan soo gudbin karnana waan soo gudbin doonaa. It's been a while, I don't know. I guess just like being with you in those intimate moments, like we wouldn't have to do a lot to enjoy each other. Like we'd be running errands or I'd be like in... Hey. Su'aasha saas uma dhibanaan gabadha saddex xusuus la weydiiyey ayada laakiin hal un bay ka jawaabtay waxay tiri way soo koobtay waxay dhahday yacni wada joogeena un baan kusoo koobi karaa dhahday in meesha adiga aad ka shaqeynayso aan kula joogo ama isla joogno yacni inaan isla wada joogno oo dee anagoo wax saas u muhiim aanan samaynayn wada joogkeena ama wada jirkeena ayaaba wuxuu noqonaya ay dhahday wax ugu badan oo maaragtay markaasi ama favoritekeyga aan xusuusanayo. A really awesome time, like just the comfortability and everything, just being together. Marka ma sii dheeraan kula ayda hada jawaabta ayda hada marka su'aasha dhankeeda ay ka imaaneysa. Describe the moment you first knew I loved you. Wallahi qeex lahdadii ugu horeysay ama waqti ugu horeeyay adiga aad ogaatay in aniga aan ku jeclahay. Haye. I'm not going to say there was like an instant moment. Okay, kolay su'aasha jawaabteeda waxa uu yiri ninkan yani waqti oo saas aniga aan dhihi karo oo toos aan u sheegi karin ma jirto dhahay laakiin marka ugu horeysay aniga adiga aan isla hadal jirnay yani hadalada caadiga ama isku tuurtuurka aan isla hadal jirnay u dhahay ay ahayd markii ugu horeysay aniga aan taas aan dareemo dhahay marka kadibna waxa uu u sheegay ba muu soo hadal qaaday eray oo labadooda u dhexeyd baaq oo kale ah markaasi oo ayaga ay sameysteen gaar ahaan dhanka gabadha ka yimid. I still can't get that word cat slug out. Oh my god. Yeah, so I would say that would be like, and it was almost like you are kind of me and I'm kind of you. Marka labada qof de markay wada sheekaysanayaan waxyaabo badan oo yani ayagoo ugu talagalay maana ugu talagalin badhdooda waxa jira ka dhacaayo hadal ahaan ama sheeko ahaan de ay dhawdi ay xasuusanay marka aragii uu sheegay taasayna ayda aad ay u la cajibtay. I'll ask you the same. The first moment Okay, isla su'aashii marka waxa lagu celinayaa dhanka gabadha ayadana baa sidee tirahdaan aragno. I knew that you loved me. The little things you used to do for me. I think I got into a car accident and I was working at the restaurant and you used to just come because I didn't have a car. Ayada marka dhankeeda sidii isaga ma ahaanay jawaab fiican u haysataa ama wax fiican ay xusuusataa. Waxaad aday aniga xilliga aan dareemay in adiga aad jeceshahay waxaad tahay dhahday maran shil galay marka aan shilka galay kadib oo aan restaurantani ka shaqeyn jiray ayaa waxay tiri gaarina aanan haysanin xaaladeedana aysan fiicneyn ayaa mar walba marka aad shaqada kasoo baxdo waxaad igu sugi jirtay dhahday aniga shaqadeeda horteeda si aniga aad ii qaado markii aniga aad iqaada kadibna cidaa inta aan guriga aanan tegin ama gurigeyga aadan igeen yacni waxyaaba yaryar aad ii iibin jirtay niyadaad ii dejin jirtay yacni wax oo marka dee marka hadda ay xusaayaan oo kale saas u buurnaa ma ahan runtii yacni waa asxaan caadiya xitaa qof asxaaba markaasi aad u samayn kartid waaye laakiin qofka dee marka uu wax dareemayo ama uu kuu dareemayo waxyaabaha yaryarka adiga aad u samaynaysid oo marka horeba aadan ugu talagalin ayaa maaragtay dee qofkii gudihiisa galaayo xusuus sidaan oo kale hadda intaasoo sanayn kadibna aanan ka bixin markaasi ku noqon karo. Meesha oo kale marka waxaa ka fahmi kartaa in waxyaabo waaweyn inaad samayso qof xusuustiisa ama inaad wax ku dareensiis keliya uma baahanaysid. I would say that's the first time I knew this is something real. How do you describe our breakup to others? Waa su'aal oo runtii yacni laba qof saan oo kale markay soo hor fariistaan
adiga markaasi muhiim noqonayso. Sidee dadka kale ugu qeexda ama aad ugu sheegta aad ugu sharaxda kala go'eena? Macnaha yacni hebeli adiga waa wada socon jirteen ama bilaayay waa wada sheekaysan jirteen ama is aqoon jirteen ama yacni aad isqabi jirteen ba kadhig. Markii labadii qof ay kala haraan, qofka kale sida uu dadka kale ugu sheego. I just explained it as I experienced it later, but things were just not right after that. It was not okay. So su'aashan shakadeed way dheereed sababtoo ah de wax soo kicinaya ahayd. Labadoodaba way ka qayb qaateen. Ugu horeen gabadha yani waxay tiri aniga aan qof uga sheekeynayo maalintaas aan u qeexayo u sheegayo. Yani waxaan ugu sheegaa in wax walba aysan okay ahayn, inay xaaladu adkaatay, in maaragtade kadibna adiga aad ahayd qofka oo khiyaanada sameeyey ama qof kale dee ugu dul khiyaaniyey. Anigana aan u malaynayay aan aaminsana aad inaan isugu dhownahay xitaa haddii wax kaa qaldamaan markaasi aniga aad ii sheegi kari lahayd. Marka sheekadiisana wuu soo dhex galay oo wuxuu yidhi yacni waxyaabaha aniga aan sameeyo dhan waxaan rabay inaan aniga aan isku koobo kadibna aniga aan keligay u soxo tii oo maaragtay markaasi gaarsiin weyday. De isagana marka uu ka hadli waayey ilaa haddabana uusan ka hadli karin. Marka haddii sheekadan inta aan arki karnaad marka aan qeexno yacni labo qof oo aad isugu dhawaaday ahaayeen haddana kala jabay. Kala jabitaankoodana yacni waxaa u sabab ahaa markaasi adiga ninka yacni dhexdooda ahaan hadda sida ay heshiisku ku yihiin ama sheekadooda ay usoo gudbayso. Yacni gabadha hadda inay horteeda u socotay oo dhaqaaqday oo hawsheeda wadatay u eg tahay, balse ninka markaad fiiriso yacni weli waxa aad dareemaysaa inuu ku dhex nool yahay marka shalaytadii ama yacni wixii uu sameeyey darteeda. Gabadha markaad su-aasheeda waxay weydiin kartaa aan aragno. What do you think I'm hesitant to ask you? Maxaad u malaynaysaa inaan anigi kala labeeyo inaan ku weydiiyo? waxba wuxuu yiri adigo waxba maaragtay dee waxba kama lalabay siduu dhahay inaa aniga iweydiisadoo dhaa micnaha qof furanaata isagay ku celisay. Markaa waxay tiri adiga waxaa ka labaynaysid oo ma aad ka shakinaysa inay weydiisad ma jirtaa oo aadan hal mar toos ugu dhiiranayn inuu waa. Isagu wuxuu yiri haa markaa isagaa lagu jiraa imogtahay. Markaas waxay tiri haye maxay tahay waxaas hadee micnaha adma ay weydiinaysaa mayuu dhahay markaa laakiin kaamarada inaan kugu dul weydiinahay mahubo. balse isaga su-aala usoo baxday su-aasha isaga usoo baxday waxay noqotay Do you miss what we had? Yacni ma u xiistay ani adiga wixiina soo dhex maray barnaamijkan meeshuu ku go-ay kolay ma ogi inay dhihi doonto waa u xiisay. In kale barnaamijka anagana meeshaan kusoo ekeenaynaa barnaamijyadan oo kale oo yacni taxanaha ah oo yacni waxyaaba nolosha ku saabsan oo caadiga markaasi laga ogaan karo anagoona markaa filtareynayno dee wixii anaga aan isdhihi karno dee waan la wadaagi karnaa dadka un ka soo saarayno inta kalena aan ka celinayno. Kolay waan isleeyahay micnaha inaad xiiseynaysaa laakiin kolay barnaamijkan aan ka arki doono insha allah. Barnaamijkan sidaad u aragtaan dhan commentu kusoo qora yacni dad oo kala duwan ayaana maaragtay markaasi barnaamijkan sidoo kale la ishorkeena keliya ma aan laba qof oo horey jecel soo wadaagay waxaa xitaa mararka qaar la ishorkeenaa yacni wiil iyo waalid yacni laba qof isdhashay oo kale oo wax isku qaban su-aalaha meesha yaalana markaasi la weydiinaya. Marka dhammaantiin waa masadda inta muuqaalkana daawateen insha allah. Inta muuqaalkan mid lamid aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya nabad aad.